soo dhawaada warkaabeenni macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo arbaca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo si toosa ugu hanjabay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay in aan marnaba laga yeelaynin maadaama uu dastuurka gebi ahaanbu burburiyey islamarkaasina talada dalka keligiis gacanta ugu jirta hase ahaatee ku tilmaamay inuu isticmaalayo qof naag furay naagtiina si sharci aha ku qabin oo naagtii weli ilmo ka dhalaya taasoo ula jeedo in xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhacday ee sharci darre tahay islamarkaasina waxyaaba ay saxiixayaan taasoo ula jeedo naag la furay oo weli wax sii dhalayso si sharcina ahayn madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka mid ahay hoggaanka madaxda xisbiyada qaran oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa si kulul u eedeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo filla soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha soomaaliya farmaajo uu si cad ugu tumanayo dastuurka dalka u yaala waxa uuna caddeeyey in qaladaad badan oo dhinaca sharciga ahi gashay dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii la doortayba wax sharci ah kuma dhaqmin madaxweyne farmaajo waxa uu sheegay xasan sheekh maxamuud in madaxweyne farmaajo isku koobay dhammaan howlihii dalka ka socday waxa uuna habdhaqanka madaxweynaha iyo sida ay hadda wax ku socdaan ku sifeeyey inay lamid tahay kelitalisnimo islamarkaasina aan marnaba la yeelaynin xasan sheekh maxamuud oo markuu hadlayay care xooggan ka muuqatay madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay dalka muddo 53 cisho ka badan uusan lahayn ra-iisul wasaare waxa uuna xusay in aysan haddana muuqan ifafaalo lagu soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub islamarkaasina uu doonayo madaxweyne farmaajo wax waliba inuu isku koobo madaxweynuhu waxa uu samaynayo dastuurka sax kuma ahan waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalayso xaaskii ay kala tageen oo furay asoo weli xaas ay u tahay oo kale waaye xukuumadda maanta jirtaahi waa saas sharci maaha waa sharci darro ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud oo ay garbihiisa ka muuqdaan rag aad u caan ahay madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in aysan indhaha ka fiirsan xaaladda halista ahi uu dalka u horseedayo madaxweyne farmaajo gacanna ka geystaan badbaadinta dalka iyo dadka ayuu yidhi taasi oo shacabka soomaaliyeed farrinta ugu faray si kastaba ha ahaatee madasha xisbiyada qaran ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay qaabka oo wax u wado madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay in marnaba aan laga yeelaynin mar haddii madaxweyne farmaajo maalintiisa ay dhammaato maalinta ku xigtaahi layska celin doono cidda uu ka adkaadana la arki doono si kastaba ha ahaatee garabkiisa waxaa taagnay xildhibaan cusub leh oo asigana si ba-an u hanjabay hadalka xildhibaan cusub leh qodobadayna kale ayaan kusoo qaadan doonaa fadlan nala joog dhinaca kale yuu sheekh cabdulxayi la xiriiriyey falalka kufsiga ah ee soo kordhay islamarkaasina magaalada muqdisho kusoo laalaabtay sheekh cabdulxayi sheekh aadan oo ka mid ahay culimada soomaaliyeed kuwada ugu caansan ayaa si kulul uga hadlay falalka kufsiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay qaar ka mid ahay gobollada dalka gaar ahaan magaalada muqdisho falalkii ugu dambeeyey sheekh cabdulxayi ayaa ugu horrayntii falkaasi ku sifeeyey kuwo wuxuushnimo ahi oo ka soo horjeeda diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee soomaaliya wuxuuna markii ugu horreysay falkaasi la xiriiriyey gacmo shisheeye oo ka baxsan soomaaliya walow uusan faahfaahin si rasmiya uga bixinin balse uu sheegay inay gacan ku leeyihiin dad kale oo ajaaniba islamarkaasina sidoo hadalka u dhigay uu yidhi gacmo shisheeye ayaa ku jira sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in falkaasi lagu sameeyo baaritaano qoto dheer islamarkaasina sharciga la mariyo dadka ka dambeeya falkaasi sheekha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey dhacdooyinkaasi la xiriira kufsiga caruurta yaryar ay yihiin kuwo ku cusub soomaaliya islamarkaasina ay waajib tahay in dowladda ay samayso baaritaano dheeree islamarkaasina xaqiiq ay wax usoo baaraan ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay haddii wax laga qaban waayo dadka geysanaya falalkaasi ay dhibaatooyin hor leh ka dhalan kartay dowladda soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay soo dedejiso dadka kufsiyada geysta islamarkaasina maxkamad soo taagto si loo arko in ay qof kale ku dhiiranin inuu gabar kufsado xog xasaasiya ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo jawaari oo kulmay tan iyo markii khilaafka uu ka dhex qarxay jawaari iyo filla soomaaliya hase ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa marti qaaday master jawaari islamarkaasina ka dalbaday inuu cafiyo iminkana ay noqonayaan dad meel usoo wada jeedo oo dulmana u ah madaxweyne farmaajo saddex qodob oo looga hadlay kulan maanta dhex maray xasan cali khayre iyo jawaari ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo hadda ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha ayaa maanta hoygiisa qado sharaf ugu sameeyey gudoomiyihii hore ee soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan jawaari islamarkaasina
halkaasi ku marti qaaday si uu cafis u weydiisto sida ay ogaatay calan sida media kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka marxaladda kala guurka iyo mustaqbalka dalka xilli weli heshiis rasmi ah ay saamilayda siyaasaddu ka gaarin nooca doorashada ee dalka xasan cali kheyre ayaa intii uu kulanku socday waxa uu ku celceliyey muhiimadda ay ummadda soomaaliyeed u leedahay doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo si looga baaqsado qalqal dhinacyo badan oo dalka ku yimaado oo dhanka siyaasadda ahi ra-iisul wasaare hore soomaaliya kheyre oo xafiiska ra-iisul wasaarenimada baneeyey julaay 5-2020 ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka si weyna looga dareemay filla soomaaliya kulanka ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan kheyre ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha soomaaliya oo lagu wado inay bilowga sanadkani soo socdo ka qabsoomo dalka inkasta oo ku gadaaman yahay madmadow aad u fara badan ra-iisul wasaare xasan cali kheyre iyo guddoomiye jawaare ayaa la rumaysan yahay inuu xiriirkooda xumaa muddooyinkii dambe xilli lagu tirinayo in xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ay kaalin ku lahayd in xilka laga tuuro jawaari maadaama ra-iisul wasaare xasan cali kheyre dhammaanta wasiirada xildhibaana ee ahaayeen islamarkaasina dadkii mooshinka ka keenay ay ka mid ahaayeen wuxuuna kulankani noqonayaa midkii ugu horreeyey oo dhex maray kheyre iyo jawaari tan iyo markii uu khilaafka siyaasigu soo kala dhex galay wuxuuna qayb ka noqonayaa ololaha xooggan ee talada dalka uu ku rabo kheyre si kastaba ha ahaatee kheyre ayaa ka maarmi waayey mashiinkii hore ee baarlamaanka federaalk soomaaliya jawaari oo iminka maskaxdiisa ay ka guuxaysa siyaasad xooggan waxaana macquul ahay inay midoobaan islamarkaasna ay dhinac ugu soo wada jeestaan maadaama ay labaduba dhibbana u yihiin madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya fahadna kama marna dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee shirka farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda dalka muqdisho ka socday oo maalintiisii saddexaad maanta u ahaa shirka wadatashiga dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ee ka socda magaalada muqdisho ayaa galay maalintii saddexaad kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka cakiran shirka oo ah mid xasaasi ayaa wuxuu dhex maray madaxweynaha soomaaliya shanta madaxweyne goboleed ee dalka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar finish inta badan waxaa laga doodayaa arrimaha doorashooyinka ee 2020-2021 si xal midaysan looga gaaro arrintaasi sidoo kale arrimaha miiska saaran ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ahay mustaqbalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka tartan ka furan ee xisbiyada goobaha doorashooyinka kaalinta dowlad goboleedyada iyo qodobo kale oo aad xasaasi u ahay wararka waxa ay sheegayaan in shirka lasoo xiri doono maalinta beri ahay haddii ay madaxda isla gartaan qodobada laga doodayo iyaga oo kadib soo saaraya warmurtiyeed ku aadan shirkooda wadahadallada ka socda magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa ah kuwa aad isha loogu hayo islamarkaasina muhiim u ah in xal looga gaaro doorashooyinka ee soo socda ee 2020-2021 si kastaba ha ahaatee xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran welina lama magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub oo loo arko inay muhiim tahay magacaabistiisa dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo ka hadlay matalaadda gobolka banaadir madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee aqalka sare kulanka ayaa intiisa badan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka marxaladda kala guurka ah ee uu dalka marayo iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayay madaxweynaha galmudug ayaa waxyaabihii uu ka hadlay ka mid ahaa maqaamka gobolka banaadir waxaana uu sheegay in 13 xubnood ee aqalka sare la meel marin doono waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan isdul taago arrinta gobolka banaadir mudane guddoomiye waxaan rabaa aqalka sare muddo xileedkiisa labaad in uu matalaad ku yeesho gobolka banaadir waa magaalo ama bulsho duruufo waliba oo dowlad leedahay si gaar ahay ugu dhacdo waan ku kalsoonahay inaad dadaalkiina ku biirin doontaan madaxweynuhuna dadaal iska saari doona intaasi ayaan u soo gudbinayaa golaha ayuu yidhi aqalka sare ayaa khilaaf xooggan kala dhexeeya madaxweyne farmaajo oo ay horay ugu eedeeyeen inuu baal maray sharciga u yaala dalka madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland ayaa horay khudbado ugu jeediyey aqalka sare